السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن عاو حربينا ندين لو داغو قربها إيو قحر كيسا قيبا ير أو كميدا إن وحلقيا باينا مركبا كوغو صار دعضو هويو المهي دي لقاتاي قوف سي إذا بدرها اللو قد دلي إيو حيا بلا ميدا لكن وحا صار دن أرين آدوغو وين باجرتا إن أنكو بلا بلابو نوع بلون نوليها قربها نوع كوباد وقف بينكو دحنول نوع اللبادنا وقف عقاب الدنيا كنول هذا نكون هرم رقف كبين تخد حنول إن مركو جوه الرئيس قف كمركو سكدي بي وضن غرباء وحب كنول يحي أو يسكو سودي بي بين بي هاي كودي هرة إن وحلاقي يا بين المجا كبين شوكتو إن القبيل كبين شوكتو إن een ka been sheegto dhibaatooyinka wadankaaga ka keentay ina daadada ka been sheegto kullay meel ayaa been ka soo galaysa inta kadib waxa laga yaabaa inaad tiraahdo ilaahay waa qofur raxiim hal mar baad been sheegtay waad u toobad keenay doonta waa sax qofku yaani ilaahay waa qofur raxiim wuuna ka dhaafi karaa dambi qofku mar galay laakiin sa waxa xun beenta inaad ku noolaato beenta lagu nool yahay hadaba waxay tahay wadadka hadii aad maqashaan ay dhaqaata qof ma jiro bilaash wax la soo siiyo wayna jirto sabab wax lagu siinayo hadda doonaysaa markii aad ku noolaato guri lacag la'aan ah iyo cunto free ah inaad hesho wayna sameysaa marmar siiyo marka maxaa ugu badan ee Soomaalidu ka been sheegaan waa nolosha ko qofku inuu yiraahdo waxaan xanuunsanayaa isagoon xanuunsanayn ama in qof familki kamida uu yiraahdo uu jiraan yahay waalidkiisa inuu dhaho aabahay musqusha ma gali karo ama hooyaday xanuunka iyo xanuunkaasi qabtaay sirirta kama kici karto ama walaashay ama walaalkay waalan yahay aniguna waan hayaa ama inuu yiraahdo in xaaskii iyo ninkii way kala tageen oo caruur yaryar bay xaaskii haysataa iyadoo uu ninkii qabo magaalada uu ka shaqeynayo inay tiraahdo aabihii waanu kala tagnay wuu idilay balaayo ilma iga jiran oo iga xanuunsanaya ma shaqaysan karo anigu waan xanuunsanayaa adigu waa inaad been sheegto beentaas oo soo galaysa gurigaaga cuntadaada meeshaad jiifsan lahayd awlaadaada wax walba saameynaya kolle qof noloshiisa oo dhan dhinac walba ay beeni kaga xeeran tahay caqiidadiisa islaamka wax weyn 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 ayaa u dhimaysa taas waa mid qolada beenta ku nool markaan ka tago qolada kale ciqaabka adduunya ku nool waa qolada iyagu yiri xoogeegaan maalayna xoogaaga aad meeshida maxaad qabanaysaa horta waddan shisheeye markaa tagto si kastood wax u soo baratay wixii aad soo baratay qiimo agtooda kama laha waxaad la mid tahay qofaan weligii iskuul tegin oo waddankan u dhashay iyo adigu isku meel baa taagan tihiin qofaan waxbaran waxaa loo darsadaa marka dhulka inuu ka bilaabo xaaqin inaad daqdo musqul inaad qasho hilib iyo inaad gaari ka hayso wadan gaadhigu iska fudud yahay barashadiisu dadka waxay qabtaan marka waxa yacni shaqooyinka ugu badan waa qalitaan iyo nadaafad nadaafadu yacni maaha inaad guri un xaaqaysaad xaaqin kaliya qaadanaysa xaaqin dheer baad wadataa waxaad xaaqaysaa ood nadiifinaysaa xafiisyo iyo guryo iyo meelaha laga shaqaysto ay yacni wax soo saarka ku sameeyaan ay dadkani wax ku soo saaraan ee kambaniyada wax soo saara keliya marka ma nadiifinaysid oo xaaqin iyo masxaad ma sidatide waxaad gelaysaa musqusha markaasaad waxaad dhaqaysaa yacni gaalkan ee saxaradiisaad nadiifinaysaa adigu oo wiil soomaaliyeed gabadh soomaaliyeed sharaf iyo karaamo leh oo islaam ah mindi dheer baad qaadanaysaa waxaad qalaysaa saca inta la arka leeg meeshaan adhina lagama qalo geela lagama qalo badanaa lo iyo digaag unbaa laga qala ama digaag baad ballaha ka rifaysaa ama mindi dheer baad sidataayo lo baad qalaysaa lo-da saca marka ugu horeysa halkaasaa laga tooganayaa kabacdina mashiin baa qoorta ka goynayaa isagoo ordayo mashiin sido oo sidiisii u raran buu kugu imanayaa oo weliba baraf dhex cararaya dee baraf hadduu kululaado hilibka xumaanaya wuuna barafka ku dhex jira adiga marka baraa kugu raran mindida si ay kaaga celiyaan adigoo gebigaaga sida awrka u raran baad cagahaaga ku taagnaanaysaa 8 saacadood 10 saacadood ilaa 12 saacadood mindiya waaweyna waad sidataa lugti kugu soo aada haragii kugu soo aada wixii kugu soo aadad ka goynaysaa neefka markaasaa faraha mararka qaarkood wax lagu leeya inta halkaa kugu dhagaan ba waxaa la iska ka odhanayaa oo farta loog baa kaa galay waaba wax iska caadiyaba
يعني فريه مركي قبوبان وبرفان وديقي فريستو حبنه يودن قلف بين قنيان فره واسقل قلع سميان ان كوا بير هذا بابور بانك حيننا اتراقي فولا كم مقالو كم مقالو بو تراق وضايا هبيني مالين بو سوچي ديا كا قدراني هلي مايو مسقل ايو ميل او كتو كدو مدن حدبا محان وصعبا قفك حو جيسا انو مالا عيب ماها لكن سدين تادا انا ميلك قدعدو يو عقيدة دادا ايا اوغوحن ادونك وانا ديبك اوغوين اي امد قربها تشوك تاوضا هاي ستا كي بابور كوادي هرتا يساوو انو مسقل هلو يونو ميلو كتو كدو هلو حسوبين عمتدي او عنايي كذلك مغاحب الصومر ايا نمان يناغا قالات باتشوغا لو ادي ايا خان سيركي يشكين كي بس دين عيالة لغا يابين اسكو قادو لو استعمالو حسي ها تيبل شكين كي يلو ادى لفتر كي ديا سو قورعي خان سيركن يا بختي غير محافرق يا ولحي هدان لقورعين ما اوقدين لقورعين كلا لكن انا قم حانو رحنا شكين ميحي لو ميحي خاسيركم بالغ اللي حنيه لكن كان اللي قورع يمكن عدو ما علي رقف قدو حاران عنه سلاد سحتا اقبل ما دي هرت تشانس كسلاد لو تو كلها لفتر كيس ما لهيا شقا دونن ساميل باتغيسا وحل وغلي هي سديت ساعه بعد نو شقينسا شن يتمن دقه بريغا ليدا شن يتمن كا دقه بريغا هي كوغما بيغ ميا سلاد ادي عصر اما سلاد ادي ظهر اما سلاد ادي مغرب حدي بيلها هي سوق كا بيغو وحدعي كرتا مسقشي ملح بيات كويسيسد حدياد سكو دايدنا تشقا فدير ميلاح كسو قادت وحا لغو لاي هاي هنگو قويني سكو شبيو والغو سيبنا يا انا بيه قداتان لما وقلا انتا سورن حداد كبحسطو وحا دعي كرتا انا دويدو ميل آت فودر دكتو ات كتو كتو انا تشارن شرو هوستيه دا كتو كتو مسقو الهورتيه دا كتو كتو ميل يورو داري قولو قول لمرو إلا ميل كو ديار سنة مجرتي غالا اسكالا ميشان اولو هر مرو قال كو ساكري هوس كاغيو انو كيرا دا تايم كان كوغلا بلاميات شقينيسي با سلاتو كانيسا ما هينا توكتو او لوغو بديدا با او اترا دا ميلان سلات ليغو اوغلاين مرحبا او اتكا تقتو ميد كلا رادس او لوغو يرا دو او ين ردا دير بد حرنتا اما سروال سو حرو اما اسكا تق او اتينا كا تقتو او ميد كلا تقتو او تينا عقبات كلا خمار كان مدوات سيدا تبا لغا دادا قبيجي سبا لغا عررو او اد ميد كلا تقتو oo haddana markaad intaas soo shaqo aad ka tagto adigoo inta isku dayaya qof iimaan leh oo caqiidadiisa iyo diintiisa ilaashanaya isku dayaya inaad noqoto dadaal kasta ku bixinaya haddana chaans uu ku saamixi waayo uu ku sugayo guriga credit soo laga yaabo in $1000 tahay in $800 tahay uu ku sugayo gaaska gaariga uu ku sugayo inaad insurance gaariga bil walba yadana laga rabay bixiso taa waxa kaaga daran hal maalin haddaad bixin weydo ama aad ku darsato wax laga rabay wuxuu doona baa noqday yaani qurbuhu waa wada biil biil ma aha ka dalki loo diro kirada guriga een insurance-ka gaariga een gaaska gaariga taleefanka ku hadlayso dhamaantood haddaad maalin ku darsato waa lagu laba jibaaraya lacagti adigoo marka $100 guri kara ugu jira haddii saddex shaqo saa uga tagto bishiina kugu dhamaato lacagtina dhabal kugu noqoto waad isla hadlaysaa aakhir kana waad galaysaa kumanaan ba salaadi saakaga tagay kumanaan ba xijaabki saakaga tagay kumanaan ba sida dharki asturaada xaakaga tagay saaka markay salaadi kaaga tagto waxaad u weyday in meelad ku tukato ama weysaad weyday ama wax waqtigii la tukan lahaa baa lagu fasixi waayay waxaa laga yaabaa in asturaado jamac iskugu dar qofka ugu roon wax laga yaabaa inuu sirado jamci haddana guriga markaa timaado shaydaanku ila waa shaydaan baa lagu dirsaday lagu daray dirsaday dadka islaamka ahay shaydaanku wuxuu ku oranayaa oo ma masaafir baa tahay marka salaada israacnaysa laga ama aqbalay salaada israacsan iska bada waa sida salaadi ku deys kaaga si darane meel walba wax ordaya islaan yar iyo odan yar oo ay jiidanaya roob baa soo da'aya baraf baa soo da'aya qiyaan buu dhexmaraya tareen buu kula raacayaa xafiiskaad soo gasho buu kula jiraa eegiisa yar wuu kugu gelgelanayaa eegiyo qoyan biyihii baa ku gaadhaya shaqaad joogta dharkiibaa eegii kaa taabtay uu isku kaa xoqay iskama bedeli kartid ma dhaqan kartid isma qoyan kartid yacni ciriiri adduunyo oo dhan baa dareemaysaa mar alliyo markay salaadii dayac noocaas oo kale ay kaaga tagto waana intuu shaydaanka rabay uu kaasii faa'iidaysanaya talaababa talaabo kugu sii daraya maanta kan ka tag beritoolarka ka tag beri dambe kan ka tag sudu maalinba in yar kaaga kaxaynaya iyadoo intaasoo dhan
caqabadii ku hortaallo, shaydaankana waa caqabad kale oo isagana ku horyaala. Intaasoo dhan waxaa kaaga sii daran cuntadii la cuni lahaa. Saan soo sheegay, lo'da waa la toogtaa, digaaga qoortaa laga gooyaa, ma ogid meel lagu gowracay, mana ogid meel bisin loogu qabtay. Haddaan intaa loo qaban, neefku muxuu la mid yahay? Bakhtigu la mid yahay. Maxaa la yidhi, bakhtiga cun hadday naftakaasi baxayso, dagaajo ku hayso, markaad cunto caadi heshaan iska soo mataji. Maxaa la yidhi, qofka xaaraanta cunaa bakhtiga noocaas oo kale ama khansiir cunaya oo ogaano cunaya, salaada lagama aqbalayo. Hadday hal salaadi kaa tagtana, maxaa la yidhi, shanta salaadood ee maalintaasiba waa kakac. Hadday shan salaadood oo isku xiga kaa tagaana, islaamnimadaadi khatar bay ku jirtaa. Intaasoo ciqaab ah iyo ciriiri ah qofka qurbaha ku jooga ayaa haddana waxaa laga yaabaa qaarkeen inaynu ku faano, oo aan qaarkeen leenahay, anigu British baanahay, Australian passport baan haysta, American baanahay, anigu Canadaan jooga, ama anigu Canadian passport baan haysta, meeshan rabaan tegi karaa. Qaar baa ku faanaya nolosha noocaasa ee xayaatulkalabka ah. Maxaa xayaatulkalabka noocaasa ina geliyay? Dalkii dadka joogaana ay u yihiin qayb abaari dilootay iyo qayb qarax dilooday iyo qayb macaluuli dilootay. Ileen dalkan markaynu nibiba waynu xaaqaynaa oo kaadidoodaynu dhaqaynaa oo xaaqi baynu sidaynaa oo hilibkoodaynu qalaynaa oo meesha ugu liidatanu ka shaqaynaynaa. Saasoo tahay, xaaraan baa la daldalayaa, ama been ha lagu cuno ama hilib aan la gowracin cun, siday doontaba ha kugu gasho. Maanta qof qurba joogo oo xaaraan ka dhaaranaya ma jiro. Kaaga darana meel walba oo aad kor u qaado, shay walbaad kor u qaado, khansiirka waxbaa kaga jiro. Waxyaaba yararo xitaa salarkii lagu dardarsado oo lagu macaaniyo iyo wuu ku jiraa. Faasuuliyada bahasha la yirahdo, ama digaag maxaa la dhahaa, digirta yar ee qasacadaha ku jirta, isagoo yararo googo-aan buu ku dhex jiraa. Shay walba ciddi yar oo khansiiraha ku jirta. Xaaraan qofku markuu cuno oo weliba berinsado oo uu nolol caadiya ka dhigto oo uu iskala qabsado ay wax normala u noqoto, iimaankiisii oo dhan baa daciifa, ducadiisa baan la aqbalaynin, maskaxiyan iyo qalbiyan buu u madoobaadaa, wuuna iska sii dhexgalaa wixii. Haddaba innaga oo mashaakilka intaa leeg uu inaga haysto waddankeenii iyo qurbihii iyo islaamnimadeenii, noloshii qurbuhuna ay cidhiidhi iyo ciqaab tahay, tii dalkeeniina ay dhimasho iyo tahay macaluul iyo qarax, su-aalahaasoo dhani markaad isweydiiso, yacni dhibaatooyinkaasoo dhan markay sida muraayada kuusoo hormaraan, innagiina waxa aynu isku dilnay oo dhibkaa inoo geeyey, haddaynu dib isu weydiino jawaabba u helayn, maxaynu isku haysanaa? Maxaynu isku dilaynaa? Maxaa dalkeena u burburinaynaa? Maxaynu dowladdeena u diidanaa? Maxaynu dalkeena u dhisan lanaa? ilan dhul shee markaad ka tababo adigan u xaaqayo oo musqulahooda nadiifinaya, maxaa kuu diiday adiga kaaga inaad dhisto, inaad xaaqinka kaaga u qaadato? Maxaa kaa hortaagan? Maxaa walaalkaaga islaameed kugu diray oo gaalka ku hoos fadhiisiyey? Intaasoo mashaakil aad kala kulmayso, war ilaahay aan ka baqno, wax halkaa ina dhigay waa qabiil. Maanta haddaad soo hadal qaado qof dembiile ah, ama dad dilay, ama dembi kala galay, ama dalka ka galay, ama ummadda ka galay, ama dad soo laayay, dabadaa la wada gashanaya. Haddaad soo hadal qaado waaba lagu jujuubanaya, waa lagu diiranayaaba. Haddaad qof sheegto waxa lagu leeyahay, oh anagaad reerkayaga u dan leedahay soo maaha. War ilaahay intaad ka baqdaan iska daaya qofkan aad qabiilka ku difaacaysaan, qofka dembiga geysanaya. Haddaad qabiil ku difaacdo, ogow dadku markaa waxay odhanayaan, de qabiilkan difaacaya laftirkiisu waa dembiile. Markaasaad odhanaysaa, maxaa qabiilkayga loo sheeg sheegaya? Had qofkan dembiga galay, maxaad dabada u gashanaysaa? Maxaa adiga markaad qofka aragto inuu dembiile yahay iska soo qabo? Ma qaban kartid soo maha, qabiil dartiisaad u qaranaysaa. Qofka sheega, ha diiran, qofka dembigiisa ku qaada, ha cunin. At least aamus, iskaga aamu. Haddaadan xaqa sheegaynin, qofka xaqa sheegaya ha xagxaganin. Teeda kale, qofka dembiga gelaya hadduusan haysan dad uu ku gambado ama dad dabada gashanaya, dembi marka horeba muusan galeen. Haddaan dabada la gashanaynina, mar horaa la dhammayn lahaa oo la iska qaban lahaa. Laakiin dembiga ayaa gelaya, qabiilka gelaya,
qof ma gelayo. Haduu yahay qofkaasi dambiga galay tuka cambaar leh, isla maalin gudaheeda la iskaga qaban lahaa, daqiiqad baa lagu diiran lahaa. Laakiinse dambiga waxa gelaya waa qabaa'il weeyaan, waxa halkaa ina dhigayna waa qabiil weeyaan. Fadlan qof dambiile ah oo dulmiile ah dabada xagashan oo qabiilka ku difaacin, adigu oo laga yaabo qofka aad difaacayso ka aad ka difaacayso inuu kun jeer kaaga naxariis badnaan lahaa oo ku caawin lahaa oo wuxuusan ku qabteen dulmiilahaasi inuu qofkan kale xaq sheegaya uu ku qaban lahaa. Dulmiile ha ka sugin xitaa hadduu walaalkaa yahay inuu adiga wax ku taro marna. Midkaasan Soomaaliya dhammaan qabiilka meel iska dhig. Qofka haddii dembigiisa lagu qaadayo ha horboodin, ha ka xigsan dadka, ha ilaalin. Waa dembiile, saasuu dembiile ku yahay. Mar hadduu dembi galay waa dembiile, qabiil male dembiile. Inaga daaya waxa dhintaa waa shacabka, waxa dhibku haystaa waa shacabka, waxa lugooyada la kulmaya waa shacabka. Halka shaqsi ee dembiga galana waxa uu salka ku hayaa waa shacabki. Iyagii baa difaacaya, iyagii baa horbooday, iyagii baa la ninkayaga. Iska daaya qabiilka, Ilaahay intaad ka baqdaan iska daaya dadow qabiilka. Dalkeennana aan dhisanno intaan dal dadow dhisanayno oo ku noolaansho martiyeed aan faan ka dhiganayno. Marti keliya maaha, marti la necab yahay baad ka tahay qurbaha, imatiid marti la jecel yahay. Meel aad adigu iska leedahay ayaa kaaga qiimo badan dhulka aad ku baabaasan tahay. Silaca iyo rafaadka inagu oo ku jirna ayaan ku faraxsano oo moodayna inaan nolol haysano. Nolol ma haysataane, xayaatul kalab baad qurbaha ku joogtaan. Dalkiina xayaatul kalab ayaa ka jirto. Intaas oo la fahmo oo la isu geeyo ayaana lagaga bixi karaa nolosha noocaasa. Aan dalkeena dhisano oo aan iska dayno qabiilkii qashinkii fadaraha ina daashaday. Hadban idin salaamay.